musharax ka tirsana xisbiga jamhuuriga ayaa loo doortay kursiga golaha sharci dejinta ee gobolka Waqooyiga Dakota. Inkastoo uu dhintay xanuunka coronavirus, saraakiishu waxay sheegeen in Dayfer Andel, oo hore u ahaa nin ganacsada, uu geeriyooday 5 bishii Oktoobar ee sanadkan isagoo 15 jir ah. Waxana ku dhacay cudurka COVID-19 sida qoyskiisu ay ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen bogiisa Facebook ee ololaha. Xeerariyaha gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in xaaladani sharci ahaan ay la mid tahay xildhibaanis casilay ama mid hawlgabay, waxana beddelkiisa soo magacaabi doona xisbiga jamhuuriga. Maaha markii ugu horreysay ee taariikhda Mareykanka uu musharax dhintay doorasho ku guuleysto. Sanadkii 2018 Dennis Hof ayaa waxaa loo doortay baarlamaanka gobolka Nevada, waxana uu ka sharaxnaa isla xisbiga jamhuuriga. Dennis ayaa waxa uu geeriyooday doorashada uun toddobaad ka hor. Mareykanka ayaa waxaa ka taagan muranka in dad dhintay ay codeeyeen, sida uu sheegay Rudy Giuliani oo ah duqii hore New York ahna xeerlaaliye, laakiin hadda waxaa guuleystay dad dhintay. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom